wax lagu magacaabo dabcan in uu mala aanan wanaagsanayn qalbigaaga marka uu soo geliyo waxaa laga yaabaa dadku iyagoo mu'miniin ay yihiin waxay iska geysteen iyo godob iyo dakana ay kala galeen aanu jirin in waxaa laga yaabaa mala yani conclusion inaad conclusion madaxaaga inaad istiraahid hebel 2 maalmood buu masjidkan soo gelay uu dhaafayay ninkan waxaa laga yaabaa howlo kala haysato waxaan sheegaynaa ku qufulan waa iska mashquulsan yahay adna markiiba aad tiraahid wax kaloo damacsan maxaa saa la ii fiiriyey iyo hadalkaa marka lahaa dad kalea loola jeeday iyo hadalkaa markuu wadaadka sheegaya guruub buu radinaya ma arkaysay howlahan oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha Yurub kaliya lagu hayo dadka xagga jooga kelmadda doonta hadaa sheegto Allahu Akbar bay kuliin ku camirayaan mushkilad ma leh laakiin wax kala qaada iyo wax kelmadda meel kale u sii wadwado oo wax kala boonbooniyo dadkana meesha jooga waa jinkana ugu badan qulwixiye far badan u baahan marka ilqaa'u suu dhanniga waa tan waxyaabaha la diido diintuna ay diido waswaas far badan waliyalka Allah subhanahu wa ta'ala quraanka wuxuu ku sheegay waa tan min sharri maxaa laga nabad galay alwaswasi alkhannas kan waswaasiya alkhannas ee liblibdooga gabashada badan shaydaanku marka waxay leeyihiin isagoo sidii ilaahay u khalqay oo mutaxan hortaada ma arkaysid uu ku muuqanay uu ka baxay wa illa shaydaanka hadii min daqiiqada ugu horeysa ilaa daqiiqada dambe haduu ku hortaagna waxa laga inaad khalqal ku galo maankaaga ma joog laakiin mar buu ku gelinaya waa ka baxaya mar cibaadadu ku deynay hadana waa ku soo galaya salaada markaad geshid ragcada kood waxa laga yaabaa inaad xoogaa indhaha inta isku qabatid hadaad wadaata iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinta aad si fiican u shidid hadana markii idina salaada mustaqim buu hadana u soo laabanay subhana rabbil azim marka maraysa dunu iska ka deynay subhana meel uu taagan yahay marka waswaas wali kelimada luqada carabiga say u dhawaaqayso waswaas kelimada say u dhawaaqayso marka shaydaankan u shaqeynay waxa kamid ah wax lagu magacaabo nazq ay culimadu dhihi jireen inuu ku xadxadiyo shaki yar buu kugu beeray oo meesha aanan jirin walidalika Allah markuu ka hadlay suurada al-A'raf wuxuu yiri إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون ذلك مؤمنين تحل ويقان شيطان هذا وهذا يهدو ساء أتابته هذا الآن الدين قلب يقول وكسر رضو مركب استفتان وحين تذكروا إله سبحانه وتعالى الله تعالى وحسوستان فإذا هم مبصرون مركز عنده وكلا بحا لكن قليها كلا ولا له السماء الشياطين ترى الحرير يمدونهم في الغي شيطان ككتر احتقوه marka miirkooda ma joogo watan ayadu macnahaas marka ay tilmaantay nazqigan uu jira fa ida watan Allah aad uu leeyahay nazq min ash-shaytan haduu kugu yimaado fasta'id billahi wa ta'ala shaydaanka waxyaabaha uu sameeyo waxa kamid ah at-tazyin wuxuu ku qurxiyaa amalka xun wa zayyana lahum ash-shaytan a'malan fasaddahum 'an as-sabil shaydaan baa wuxuu u qurxiyay amalkii sameeyay wadadu ka leexiyay walidalika waxay dhahaan